محمد أبيب وكتر سنلح اللي باندا قولها وكيلة دا سومالي لان ايا لامها عدالة دو محكمة سو تاقيا كدي مركي او عاديستي كو طماشا دا شرعيقاه ايو كو تكريفالك حسانة دا حلي باندمو دنبيادا لقوها استوه ايا وحاكو كااف لقادة دا مدحوينها او هوان حسانة دي قرنك ايو سيدو قالي انو اديكسان ايوه عبد الرسا خليف احمد وكسو هورتي دا مدنما دا ايو ودا شركة جمهورية دا سومالي لان intaasi waxa uu raacaa gobolkiisa oo uu ka abuurayo nabadgelyo darro iyo sida oo kale khalkhalgelin waxa la aaminsan yahay in ay adeegsanayaan siyaasiyiin ka soo horjeeda jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalka dibadiisa ku sugan dambiyada tan oo ah kuwa uu ku noqday xildhibaan maxamed abiib aan ayaa hadii lagu helo waxa uu ku waayi karaa xasaanada xildhibaannimo iyo sida oo kale xurriyadiisa warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa talaabooyinka ay Soomaaliland ka qaadayso shaqsigan xildhibaanada golaha wakiilada ee la doortay 2022kii ayaa waxa ay u badnaayeen dhalinyaro kuwaasi oo si weyn ugu tumanaya sharciga iyo sida oo kale xasaanadu waxyaabaha ay u ogoshahay waxaan ay u muuqataa qaar badan oo kamid ah inay ku khasaareen shacabkii soo doortay maadaama oo aanay u hayn waajibaadkii ay u igmadeen محمد أبيب ولا قصو دورتي مقالة الرقيه أو كترسن قبل كأوضل أي وحا أو كتكرف ليا شروع الدولة نمو سيدا أو كلنا وحا أو سيكوك تأو أفلقاتي يا عيدا كقران كا يو سيدا أو كلي مدحوينه إساقو سيسيا صد أهانا أو قدور حليا أي أنا وحا أو أديك سيدا إريا كريمة دا كواسي أو أن لوغا باهنا إنحل ديبان كترسن سومالي لان mas'uulka kan ayaa kala fadhiyada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu si joogto ah uga dhaliyaa buuq iyo sida oo kale sawaxan isaga iyo xildhibaano kale oo fara ku tirisa ayaana waqtigan haadirka ah golaha wakiilada ee Soomaaliland ka degilayahay oo shaqooyinkii loo igmaday hortaagan maadaama oo isaga oo diriir u soo diyaar garoobay uu soo geliyo maalintii ugu dambeysay ee golaha wakiiladana waxa uu waaflagaaday gudahan ba saxaafadda Soomaaliland oo uu ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo reer kaliya u shaqeysa madaxweyne biixi ayaa waxa uu huwan yahay haybaddii qaranka Soomaaliland waxaana doortay 5 milyan oo qof 2017kii kelmadaha qaarkood ayaa aan loo adeegsan karin maadaama uu huwan yahay xasaanadda 5 milyan oo qof oo Soomaaliland ah hase yeeshee in la dhaliilo ama la naqdiyo waxqabadkiisa iyo sida oo kale hanaanka uu ku maamulayo Soomaaliland way furan tahay Mr. Maxamed oo ay ka muuqato ku takrifalka xasaanada xildhibaannimo ee shacabka soo doortay uu ugu shaqeyn lahaa ayaa inta badan waxa uu adeegsadaa hadalla qabyaaladaysan kuwaasi oo uu ku kicinayo gobolka uu ka soo jeedo ee awda dadka reer Soomaaliland ee kalena kaga fogeynayo kaasi oo uu sheegayo inaan waxba loo ogolayn iyo sida oo kale in si gaara looga midabta koorayo ama looga bartilmaameedsanayo Soomaaliland inteeda kale taasi oo ah waxba kama jiraan marka loo eego xaqiiqda Soomaaliland gudaheeda taalla ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaana sheegaya in xeer ilaalintu ay ka soo gudbin doonto dacwad xildhibaanka kan lagu horkeeni doono maxkamadda dambiyada lagu haystana waxa koob ka ah aflagaadada ciidanka qaranka Soomaaliland oo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay jabka soo gaadhay iyo sidoo kale hadalla aan munaasib ahayn oo madaxweynaha Soomaaliland uu iyagana u caadeystay kicinta gobolka awdal oo uu ku hawlan yahay taasi oo uu adeegsanayo qaab qabyaaladaysan maxamed abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa shacabka Soomaaliland guud ahaanba waxa ay ku hayaan isha iyadoo laamaha cadaaladda ee Soomaaliland ay la soo raageen dacwadda ay waqtigan haadirka ah qabanqaabinayaan ee ka dhan ah shaqsigaha dambiyadaasi hadii lagu helo ayaa waxa uu ku waayi karaa xasaanadda xildhibaannimo iyo sida oo kale xurriyadiisa xildhibaanada kale ee waddadiisa oo kale ku safrayaana waxa ay u noqon doontaa tusaale nool oo wax ka bedeli doona dhaqankooda.